تعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Lix sana marka jiray aabe waxa u raacay shopping mall, sidoo kale dharan soo iibsanaynay waqti fiican wada qaadanay. Markii dambe waxa dareemay in agteeda taagan oo ilboon ah oo maandoc maandoc dhalay 30 sano jiray nin dheer buu ahaa fanaanad madow xirna timihiisana madow qosol oo ibil ha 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 aniga niyaa buu xaasiray ninkan maxaa ka qaldan mawaalin yahay aabbahay u sheegay aabba maandoc iyo ninba isoo weerar boombalaha dhalay oo aabba waxa ma jiraan daacad iska dhig soo bax bal alaabteennana naloo soo saxiixay subamaakada joognay alaabti dhana la cabirayay bis markaasaa waxaa dareemay qof i wacay Bombale, markaasaan naxay ninkii uba ahaabo. Aad buu u qoslaa, ha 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 ha. Waryahay qabsana nacas nanacu ii soo tuuray. Kadibna nacyan qabsaday, aabbahayna ma jeclo qof bini'aadana aqoonin inaan wax ka qaato strangers, markaasna ii muujeedin oo alaabta loo xisaabinayo. Nanac jeebkan gashtay xaafadda imaada. Xaafadda markaa imaada waxaa isiribal nanac la soo bax. Jeebka ka soo bixiyey waa furay waraaqadii ba ahayd ba dhulkii iga dhac. Waraaqadana waxaa ku qornaa careful oo is-ilaali micnaheedu tahay anigana cunug yar oo maandoc aan ahaa ciyaalnimo ahayse waraaqada intaan duduuba qashin ku riday waxaa u malaynayay prank isbuuc kadib xafladda qabnay aabbahayna shaqo ku mashquulsanaa anigana xaafadda kaligay jooga cidlo maadaama guriga cidlo aan ku ahay wax walbaan samaysan karaa waxaan soo qaatay chocolate yar cunayay waxaana daawanayay youtube ilaa 9 saac oo habeennimo saa youtube uu daawanaya waa daalay waxaan maqlay marka shanqar qof gurigeena socsocdoon soo orday telefoonkayga soo qaatay waa soo orday qolka hooyaday aabbahay soo galay sababtoo qolkaas waa ammaan loo gagashta waa xirta albaabka qolka hooyaday aabbahay wuxuu leeyahay cc camera oo gurigeena dhan laga arko ilaa banaanka marka waxaan go'aansaday inaan baaro cc camerada reedan arkay micnaha guduud kadib waxaan go'aansaday gadaal inaan u celiyo markaa gadaal u celiyey yaabi tacajab waxaaba arkaba ninkii aan ku arkay meesha shopping mallka isoo dabagalay ha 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 waan ku cunaa maandocyo ninkan meeshuu taagnaa wuxuu watay bahal yaroo guduud oo wax lagu buufiyo spray ah kamerada cc kameradu ku buufiyo si loo arkin waxaan dareemay albaabka in lagu soo qaraacay ninka tuuguna ahaa hooyaday aabbahay wacay laakiin nasiib xumo oo iga qaban waaye anigana aadan u ooynayay markii dambe 911 wacay booliiska wax walba u sheegay nin xuno maandoc baa soo weeraray kameradana wuxuu ku buufiyey iga soo gaaray booliis ayma booliiska guriga oo dhan ka baareen markii dambe waxay arkeen ninkaana busta isku qarinaa waa la soo qabtay waa la xiray waa la wareystay markaasaa wuxuu yiri wiilkan maalintoona nanac u soo tuurayay ayaan tracking raadraac u soo geliyey meesha waraaqada saasaan ku ogaaday xaafadda sidoo kale gurigooda inaan dhacaarabay iyo hantidooda dhan xarka waaweyne mindina wuu watay inuu idilo go'aansaday ninkan waa ilaahay maadiis waa noolahay waana badbaaday maxaa igu dhiclaa maalintaas haddaana cc kamerada daaran lahayn ninkan wuu idili lahaa waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabay laay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiinna hal abuur soomaali haddaad ku cusub tahay subscribe dhe gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigo yaysan ku dhaafin aada u mahadsantiin da'daydu markii ahayd 16 sano waxaan ku nooleen magaalo aad u yar waxaana nagu aadanaa guri aad u weyn guri xataa ma dhihi karno dabaq waayo dhowr isbuuc wax ku noolaa ma lahan maalintii dambe waxaan go'aansaday ani asxaabtayda bal gurigaas gudaha inaan baarno waxa ku jiro asxaabtayda dhanna way ogolaadeen inay soo raacaan habeenkaas habeen ay saacaddu tahay 1 saac oo habeennimo waan soo dhowmanay gurigan soo galnay tooshashna waa wadanay gurigan waxay la tahay inuu aad u gubtay waayo wax ku noolaa ma lahan isbuucii u dambeeyey meel walba sawirada wax walba way gubteen qadiim u ahaa guriga waxaan bilownay jaraanjarada guriga dabay dacale inaan baarno xitaa meesha istoorka cuntada la dhiganayay anigana waxaa watay toosh fulay xaar weyn ba ahaa waxa ay agmaray waxaa isir waxaa smixiyeen
وحان السري وحاس ورحمش مرمرايي أهد بان أوباقنايي مركي الدنبا وحان إماذي كورة جران جرد دبق اللبات سكن فلو الباب كان فري وحاوة أركو ماشي بومبا لفديو أني غياب وان نحن دمانتين بومبا لان ماشي محققبنا مامولا ميا وان صوو ضبحنا الباب كنا وصوحرنا وحان أدني دبق السدحات سيدان وحو بربارينا عدي محتا واهلني قفا وحون يري كورفيري مركاسا وحا أرقنا إيري ماشي كقران جير أوت بحا مركاسا قصل باللون وحير كدب ساحيب بذين ساحيب كميدو جوير ليرا هذا أني ساوي حيتري ورياضة ماندو عياشا تين عوني وحا أرك وحميلان مرمرا مركاسا باللون إنا توش كبار بار وحي وانا أركي واي وانا صوبحنا دبق اللباد مركان إيماني سي آن أبارنا هدنا وحا أرقنا بومبالي يومي شركا مقن ياب بومبالا مهو جاميو أها ميس السحرو أها دمانتين وحان دو آن سادي سيد أغو دقسيا بادن ميشان إنا مكبحنو وان صوو دبحن دمانتين وحا جيرو البابكو آدن جوريجان أو جيكاد أدو أو جوريجان دقسال أغو بحو وان إيماني مركا جيكاد إيماني وحا أرقنا بومبالي يومي شنو فرد يومان دو عمان دو عدالة نقضي أو إشينا لغب حيي ياب وحاسمينان واجرنوين بومبالاه وحو كوفا دي كورسيق قدادة آذونا نوفيرين اي كورافيري وحا أركا جيراوت كبا حماشان سيدا ودو نخسيا بادان آذان وعب سنين دمانتين وحان اهين داد او فليال اي لكاسا حاسرين واينا دوريان كباحنا سيدا ودو نخسيا ورسو عرر وركاسا نينا وداد دمبا ايجا حرانين وين ويا وحاسرين انكان يو اها أدبو إفيرنا من ديوين ووتو وإذن قلايا دمانتين نينكان وحو جيري أفرتان سنو سيدو كالواكا آموسنين وحو سمين دونا بالآن سوجيني إنو ندلو ربي ونوقس لها ها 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 يا بي تعجبين نغو نقطو نوسو دباناي كبرد ساحيبتي وحيه شقوري مركاسي تير ور إيسو دو قريو قريو دالي بر وكاساي وحا يغو سمي نينكان وو آمسنا وحو سمي وغرن وو آمسي لغا حاميشي كو أدنا لغا حيو كلي حي ميشو غالي مرو ميسان كرنا نينكان ميلو كونولا ياب وان سو أردني قفو البنا نفسدي سسو أبد باديو سو أرداي سا أسو عرريني قدالة فيري مركو حابة أركبة ninki meesha galay dhagax hoostiisa soo fiirnaa daaqada taagan wariyay maandhuuc iyo seetay bombalahana asaga laha yab oo ayaa banaawla aadona u qaslaa dhamaantiin aada u daalnay wadnahana zaid uu noo qaraacayay waxaan islaam mariya ku jirtaa mise waa dhab maalinta wixii ka dambeeyay guri dhan maana weerarin xitaa maana baarin waayo wixii iga raacan la socdaa أصحابي لايك جسار وانا كومات سنتين داوشي دينا